cidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalk soomaaliya oo iskaashanaya ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaay dhaqdhaqaaq xooggan ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka baay deegaanada ciidamadu ay sida gaarka howlgallada ugu sameeyeen ayaa waxay tahay inta u dhexaysa deegaanada lagu kala magacaabo mooda moode iyo sidoo kaleeto daynuunai oo ka tirsan gobolka baay halkaas waxaa horey xarumo ugu lahaa dagaalamayaasha kooxda shabaab saraakiisha ciidamada dawladda oo ka hadlay howlgalkan waxa ay sheegeen inay la wareegeen dhammaan goobihii horey ay ugu sugnaayeen kooxda shabaab waxa ay sheegeen inay hadda iyagu gacantay ku hayaan isla markaana dhammaan deegaanadaasi ay gacantay ku dhigeen ciidamada deegaanka kuwa dawladda federaalk soomaaliya وحي انت سي كودرين سراكيشا او هاي ريدم دولد فدرال كاسوماليا يكو دجان كو هول غلكي سمينا يان ان يسيو ود دونان اسلام مركانا هول غلدا يد غلدا كادن كاكوها شباب اي سيو سون دونان او اي سنة هاي وحكوك مركاسي دجانا دا ماتا كاسميين هول غلكن وحسن بي ريدم دا أروك أفرتني تدوباد جوت هذا سديدات اللي حدا نادي عدمة حوج الدلك الصومالية الكهول قشة ديجان هذا ما ملك كفر قلب الصومالية. ciidamadan ayaa waxay waayihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq xooggan ay ka wadeen deegaano kala duwan oo markaasi xaduudda ay wadaagaan gobollada baay iyo bakool waxa ay sheegeen saraakiil u hadlay howlgalladii ugu dambeeyey o ciidamadu ay ka sameeyeen deegaanadaas in ujeedku uu yahay inay shabaab ay ka saaraan goobaha hadda gacanta ugu jiro sidoo kaleetana markaasi laysku furo degmooyinka iyo deegaanada ay go-doomiyeen dagaalmayaasha kooxda shabaab ciidamada dowlada federaalka soomaaliya iyo kuwa deegaanka loo yaqaano macaawisle waxa ay sheegeen howlgal ay shalay ay sameeyeen إن أي كود ليه مركزي نن شباب سنة لين على عجها يجوا بلده باي بكل يجدو وحي إن هولج القرش السنة يكود لين كدي مركي هلين حكت معلومات كنيكاس أو الشجين اللي كهلين دت كدي جانك تلا بده نقادن عدمة الدولة ده فدرال يكود دي يكود سجن دي جان معمول كوفور قلب سوماليا جارهان قبل كباي أيه إيمان ده مركزي معلومه يكود بيجي أيه باللودين رقاق يده يهول جلده كده الشباب dagaallo iyo duqaymo culus ayaa markaasi ka dhacay qaybo ka mid a gobolada dalka sida galgaduud iyo hiiraan oo markaasi goobaha waayihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq xooggan ay ka wadeen ciidamada dawladda federaalk soomaaliya iyo kuwa deegaanka duqaymahaas iyo dagaaladaas waxaa la sheegay in lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda shabaab waray soo saartay dowladda federaalk soomaaliya waxay sheegtay in inka badan lixdameeyo shabaab ah lagu dilay howlgalladii ka dhacay gobollada galgaduud iyo hiiraan dowladda federaalk soomaaliya waxay horey u sheegtay in ay markaasi shabaab ay kaga saari doonto wejiga koowaad howlgallada soconaya hadda deegaanada iyo degmooyinka ka kooban yihiin maamulada galmudug iyo hir shabeel halkaas hadda waxaa ka soconaya abaabul xooggan iyo dhadhaqaaqyo ciidan uo garwadeen uu ka yahay uqaabilsanaha xafiiska madaxweynaha ee arrimaha ciidamada difaaca deegaanka ee loo yaqaano macaawisley cali jayta cosmaan ayaa ku sugan deegaano ka tirsan gobolka iiraan muddo ku dhow laba toddobaad ayuu markaasi waxa uu joogaa deegaanada miyiga ah isagoo hogaaminaya howlgallada ay wadaan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka soomaaliya haddaba daawade wuxuu wararaya hawlgalladaasi ka soo kordha wararkeena dambe ayaan kuugula wadaagi doonaa haddii allaha oadalow raalli ka noqdo